gmugu horeyn dabadayaal aynu ku bilowne faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo maanta ka socda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool kuwaasi oo udhaxeeya ciidamada somalilan oo la sheegay inay duulaan kusoo qaadeen dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka esc khaatumo dagaalada oo soo bilowday saaka aroornimadii hore ayaa soo gaaday ilaa iyo gelankii dambe ee maanta wararku waxa ay sheeghayaan in ay jihooyin kala duwan uu dagaalkaasi ka socdo sida galbeedka iyo bariga iyo sidoo kale aagga maraaga labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalka wuxuuna mid kasta shaaciyey in weerarka lagu soo qaaday fadhiisimahooda sida ay sheegeen dhinacyadu balse laakiin xaqiiqada rasmiga ayaa lagu sheegay inay tahay inay ciidamada somalilan ay markii hore dullaanka iyagu lahaayeen qoraal kooban oo kasoo baxay s s khaatuma ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay iska difaaceen weerar culus oo ay soo qaadeen ciidamada somalilan waxaa saaka dhowr jaho oo kale ah galbeedka bariga iyo aaga maraaga weerara gardara ka so -ka ah kasoo qaaday magaalada laascaanoodna kusoo qaaday maleeshiyaadka duulaanka markii horeba ku yimid deegaankan ee somalilan iyadoo xoogaga ciidanka difaaca ee shacabka ee s s khaatuma ay iska difaaceen weerarkaasi ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxaya sasii khaatumo sidoo kale waxaa intaasi lagu sii daray ciidamada ay jab xoogan ay ku gaadhsiiyeen kuwa somalilan islamarkaasna ay khasaaro culus ay gaadhsiiyeen ciidanka maleeshiyaadka esnom ee dullaanka ku soo qaaday ciidamadeenna jab weyn ayay u geysteen maleeshiyaadka dullaanka soo qaaday ee somalilan ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka kasoo baxaya sasii khaatumo dhinaca kale somalilan ayaa dhankeeda waxa ay ka sheegatay goolo inkastaoo aysan si rasmiya u shaacinin dhinaca kale dadka deegaanka oo ka madax bannaan labada dhinac waxa ay xaqiijinhayaan in ciidanka somalilan saakaa si weyn loogu jabiyey dagaalkaasi adaba inkasta oo weli dagaalka uu halkaasi ka socdo si, oo ay galab tahay ee dagaalkana weli laga soo warinhayo in dhawaqa rasaasta la maqlahayo si rasmiya waxaaan ay loosoo bandhigi karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay marka laga reebo muuqaalo kooban oo baraha bulshada lagu baahyey iyo sidoo kale guulahaasi ay kala sheegteen hadaba wixii ka soo biira umuurtaasi oo dhan waxaynu kusoo gudbin doonaa dawadayaal qaybaha kale ee banaamiyadeenna haddii ilaahay iidmo waa tahay dawadayaal ee qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaan ku guda jirnaaye dhinaca kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ku sugan dalka qatar ayaa halkaasi waxa uu xalay kulan kula yeeshay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo ayagu halkaasi layli saraakiil u jooga madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo haatan kusugan magaalada dooxo ee caasimada dalkaasi qatar ayaa kulan gaara la yeeshay saraakiil iyo saraakiil ku-xigeeno tababaro ku qaadanaya wadankaasi qatar madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo khudbad u jeediyey saraakiishan dhallinyarada ah ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya sida dagaalka al-shabaab doorka artemis iyo ammaanka guud sidoo kale madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in soomaaliya aysan haynin askar la-aan balse ay tahay dhibaatada haysata ee saraakiilla-aan sida uu hadalkiisa u dhigay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa kale oo u madaxweynuhu ee la wadaagay saraakiisha ay soomaalida u tababaraysa dalkaasi qatar warbixin ku aadan xaalada dalka iyo guulaha laga gaaday dagaalka kooxda argixisada al-shabaab isagooo sidoo kale sheegay in dhalinyaradaasi looga baahan yahay inay dalka ay waxusoo bartaan sidahadaiisiadhaga kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidanka xooga dalka soomaaliya ay qaateen tallaabo aada loogu baahnaa islamarkaasna ay qabteen wax shan iyo toban sano ayna qabanin ciidanka amisom ee gudaha dalka soomaaliya ku jooga nabad ilaalinta oo ayagu mushaaraada iyo malaayiin dolar ee ku qaata joogitaanka gudaha soomaaliya haddaba dabadayaal waxaynu bal fiirinhaynaa madaxweynaha markasta waxaad moodaa hadalkiisa hore iyo kiisa dambe wa isbaynfariimayeen in ciidanka soomaaliya uu ammaano oou sheego inawaxayn amisoom qabanin inaay qabteen ciidanka soomaliya waa arin wanaagsan waana arin la ogyahay in mar kasta ciidanka soomaaliya oo la daryeelaaya inuu ka fiican yahay ciidamo shisheeya oo dalka soomaaliya jooga haddana dhinaca kale madaxweynuhu waxaad ogeydeen inuu ciidamo dheeraada dalalka dariska uu ka doonhayo afar iyo labaatan kun oo askari baa joogta soomaaliya oo amisom magacooda ku jiro ama atemis oo midooga africa socota madaxweynuhu dhinaca kale wuxuu dhowaan ka dalbaday dalalka safka hore loo yaqaan si etoobiya jabuuti iyo kenya afar iyo labaatankaasi kuno askari maxay qabanayaan miyuu howlgeliyo miyuu amark siiyo حدينا الصومالي يحبو قبني محي ملايين ماركتي ما عرفت لو جوه هذين مدن عيدا كوساء ليه هاي وكاء ما كصومالي إني ولا كي وبقول يسكتها أكثر لكن لنا عكل مدحونه وحسن اه ما عرفت مع المكار لها اه المليون بلور هذين هيا عيدا كام سيوها والجلان حدينا دولار لو maxaa madaxweynaha ee dalka kinya u lahaa ma sideetan milyanba qaaradda africa ay bixin laad midowga afria ciidamada ka jooga soomaaliya ay maratayay ku hawlgalaan isagaa raalli kaa arintaas haduusan raali kan dalkiisaoo dowlad kama jirta laleeyahay musan ilaaa hada ka aamsnaadeen dhinaca kale safka hore iyo soddon kun oo etobiyana oo maaragtay waxaweyaan eqeyb ka ah ciidankan uleeyahay waxba ma qaban san iyo toban sano haddii ay run ka tahay hadalkaasi ooa xaqiiqa tahay muxuu u dalbanhayaa kuwana muu iska bixiyo ciidankiisa mu ku tashado shan kun oo askari oo eritriya tababar kusoo qaatay oo tababar khaasa soo qaatay oo saraakiil iyo saraakiil ku-xigeena ay ka buuxaan ayuu meesha ka saaray hal bil gudahood madaxweyne xasan sheekhmaxamuud dhinaca kale waxa saraakiishan oo dowladii hore ay tababarkan udirtay oo iyagu maragtay saraakiil hogaaminta ciidanka loosoo carabinhayo waxau u sheekaynayaa in maaragtay uu rabo in ciidan soomaaliyeed u dhiso ciidanka soomaaliya u dhisayo ma wuxuu u yaqaanaa kuwa maleeshiyaadka isutaga imaaraadka carabta ay soo tababareen ee dhowrta bilood lasoo cacai idan maalmood iyo agaaan maalmood ayaauganda lagu soo cacadhi ciidankii tababarnaa soomaaliyana wax ka qabtay waxna inaka qabanaaan laaaminsannmeswaaarodia qaar shiolbaa lagu dilay jarnaalkii maratahogaaminta ciidanka boliska gaarka ee rmcad waxa marata isbedelka ka keenay ee jarnaal farxaan qaroole oedeen aaudabe aamisasgma ijiriil kaleo sidaas ayaa maratlaaaminsan yaha oo ciidamo dhalinyaro ahaa oo si fiicansoo tababartay turkiga iyo dalalka hormarsan waxkusoo bartay ayaa sidoo kale meesha loga saaray madaxweynaha marka waa muuqata maalin kasta markuu mdka hada iyo markuu banaan ka hadlay iyo hadalka maanta u ka hadlay inaysan iswaafaqahayn

فعل الذي صار الأركايو عيدا كزوماليا قيبنا مشارلان أيهين قيبنا أيهين مارة توحويان إن إن دريالان قيبنا قبيل إيه قبيلة اللوحة لين عك اللوحة كهذا السراكيل اللي إني جرتوا سراكيل شو صادقة مكويت إن إريتريا لو صوتها وبري قبيلة وها صار نور مارة تيسكو أنت عز قبيل كدين ما أنت كله قبيلة ده مركا أركان بمشك بحن مركا سراكيل شو مركا سيرلو ما هو عاود تقعنا كوا هذا هذا ويتيا ما كوا هذا قرابة كلا أسيرة أبن نام كي كلا الدولة نمد هي حكومة دي يقولي هو سير هذا هي شقوي كي كلا أول ولا قبيلة يس أو هي سجاشن مجاعيس بعض ما يس سنة كات جوكت وحالة يبقال كيبا يشن وقويس كاي مركا أنت أسوأ مقطعين